hirdanka shirgudoonka golaha wakiilada ee somalilan ayaa gaadhay bartii ugu saamaynta badnayd tan iyo wixii ka dambeeyey markii maxkamadda sare ee somalilan ay si rasmiya ugu dhawaaqday natiijada kabadambaysta ee doorashadii golaha wakiilada xisbiyada mucaaradka ee ucud iyo waddani ayaa markaasi samaystay isbahaysi kaasi oo ay ku heshiiyeen sidii ay ugu guulaysan lahaayeen shirgudoonka golaha wakiillada shaacinta isbahaysiga ee ku aaddan cidda u matalaysa shirgudoonku وحاي سهيتي إن جرب كم إذا رجع ما أنت بدنا حس معارض أي لم دوبان حس الحاكم كتلا ضل كاية كل مية حل ما ندى سو هرك عيو حل بان قضح يدو معارض كيس بهاي سجنا أي صدح حقف سو كل شير قدون كقولها وكل اوكراه أو عبد الرسال خليف قدومية عمر شامع قدومية كحين ككواد علي حامو جبريل ayay isagana ugu talagaleen guddoomiye ku-xigeenka labaad xalka xisbilxaakimka talada somalilan haye ee kulmiye isaguna uu dhankiisa u soo istaajiyey guddoomiyaha golaha wakiillada brofesor yaasiin xaaji maxamuud xiir fartoon ku-xigeenka koowaad ayaa ay ka dhigeen siciid giirre halkaa guddoomiye ku-xigeenka labaadna ay ka dhigeen cabdinaasir yuusuf cismaan qodax loolanka loogu jiro guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guuclo orodka xildhibaanada u taagan oo midba mar warbaahinta uu hor keenayo xildhibaanno dhankiisa islamar ahaantaasina uu dhoolatus iyo ismuujin u noqonaya dagaalka ismuujinta ayaa ka bilaabmay sidii loogu kala xoog badan lahaa shir guddoonka golaha wakiilada ee somalilan kadib markii xisbiyada mucaaradku ay aqlabiyaddii kaga bateen xisbiga talada dalka haya xisbiga kulmi oo isagu ka duulayo inuu guddoomiyaha siiyo faratoon balse aan aqlabiyad haysan waxa ay dhigeen shax ay ku kala xadayaan xildhibaanada isbahaysiga isla markaana ay kula soo wareegayaan xubno ka tirsan mucaaradka si ay ugu guulaystaan aqlabiyadda waxaana durbe u suura gashay inay soo xadhaystaan koob iyo-toban xildhibaan oo uu ku jiro naasir yuusuf cismaan qodax oo xisbiga kulmiya u ballan qaaday inuu ka dhigayo guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaana loo aanaynayaa tallaabada ay qaadeen garabka uu hoggaaminayo xildhibaan qodax salowgii ka dhashay qaabkii isbahaysigu uu shirguddoonka u soo bandhigay waxaanay taasi si weyn u cadhogelisay xildhibaanada qodax iyo gieri oo horay iyagu u shaaciyey jagada ay doonayaan inay ka qabtaan shirgudoonka golaha wakiilada ee somalilan taasi oo isqabqabsi siyaasadeed ka dhex dhalisay xisbiga mucaaradka ee ucid kadib markii guddoomiyaha xisbigaasi uu shaaciyey inuu xilkii ka qaaday qodax isagoo ku eedeeyey inuu ka horyimi shuruucdii u yaallay xisbiga halka xildhibaan qodax oo isaguna hadlay uu sheegay in xilka lagaga qaadi karo oo keliya shirka golaha dhexe ee xisbiga ucid isbahaysiga xisbiga kulmiya uu la samaystay garabka ucid ayaa keentay in xildhibaanno ka soo jeeda gobolka awdal uu doonaya inay ka mid noqdaan shirgudoonka golaha ay iska dhex waayeen shaacintii xisbiga kulmiye ee shirgudoonka waxaana ay taasi keentay inay ganafka ku dhuftaan midowgaasi iyagoo dhinacoodana shaaciyey inay garab joogaan isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee u cidiyo waddani xildhibaannadii ugu fadlada cadcadaana waxaa ka mid a maayirkii horeeyee magaalada boorame maxamed xuseen maydhale intaasi kadib dagaalka lagu kala qaadanayo xildhibaanada ka kala tirsan saddexda xisbi ayaa keenay in marba xildhibaanno ay dhinac maraan waxaana jirta in isbahaysigu uu kolba soo bandhigayo qaar ka mid a xildhibaanno ku soo biiray halka xisbiga talada dalka hayo ee kulmiy isna dhankiisa uu taasi mid la mid a samaynayo waxaa barbar socota shirdoceedyo iyo kulammo goonni goonniya oo ay wada qaadanayaan xildhibaannada iyo labada shakhsi ee u kala ordaya guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan kala jiidashada iyo weliba loolanka adag ee loogu jiro shir guddoonka ayay bulshada reer somalilan si weyn ugu dhegtaagaysaa waxyaabaha ka soo bixi doona iyo weliba cidda ku guulaysan doonta muddada uu madaxweynaha somalilan u haysto inuu isugu yeedho xildhibaannada gulaha wakiilada ayaa durbo gebagabo ku sii dhow maxamed cabdi qlinle muqbahya bulsho rgf ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya إسلام أي فتوى وحد and فتوى فتوى تفسير تفسير حديث فقه سيرو statute of دعوين Qur'an, فتوى أما إسلام text, هل شن أبر محاكم a استعمال سمتهل إنترنت xaaarihiisu sareeyo macmiil ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida moobaylo mifay geel adi alacag iyo internet bilaasha haddaba si aad uga mid noqoto tobanka kun ee guulaysta isticmaal adeegyada shirkadda somter sida ku hadal internet iyo idahab kaga shubo idahab xiddig hal eber hal afar gees nasiib wanaagsan